gaadiidka xamuulka ee Itoobiya u qaada rarka ay ka soo qaadaan dekedda Berbera ayaa saaka lagu joojiyay magaalada Wajale ee ku taala xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay maamulka maaliyadda ee Wajale iyo taliyaha laanta socdaalka arintani ayaa waxay keentay inay la kala saftaan taliyaha saldhigga Wajale iyo gudoomiyaha degmada Tog Wajale Aadan Muuse Cilmi mas-uuliyiintani laamaha dowladda ee Wajale ayaa ku dhex ceeboobay shacab weynaha reer Wajale oo ku soo xoonmay halkaasi iyaga oo cay iyo hanjabaad isugu jawaabaya waxna maroro dilaac ku noqotay shacabkii ay matalayeen ee halkaasi goobjooga ka ahaa isla markaana waxa shaqayn waayay amarkii gudoomiyaha taagta daran ee degmada Wajale xalinna kari waayay khilaafkaasi ka dhex qarxay laamaha dowladda waxna gabi ahaanba istaagay gaadiidkii iskaga kala gooshay labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya buuqa iyo sawaxanka dadweynaha ayaa isgaaray iyada oo la faalaynayo ceebaha dul hoganaya maamulka degmada Tog Wajale oo ku fashilmay khilaafkani degmadiisa ka jira taasi oo ay sabab u tahay isku xidhnaansho la'aanta maamulka iyo shacabka maamul la'aanta ka jirta magaalada wax kala dambeyn leedahay jirta wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa inay si degdega inay wax ugu qabato midkan nin xayiraanay magaalada loo keentay oo waxba kala garanayn waxla wax u garanaya jira saacaddaas gebilay ka yimid magaalada cid maamusha iyo cid kale laba kala garanay waa ka gaadiidkii halka ku xadilan ee laysku haystan lacag waa dad ajaaniba soo gelistii iyo bixistii baa laysku haystan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ninkan meydka inuu dulkeenay inuu si degdega nooga dulqaado sidoo kalena waxaa xagga Itoobiya ku xaniban gaadiidkii Itoobiya ka soo qaaday khudaarta oo la diiday in ay soo gudbaan waa Cabdirashiid Salabaan Muuse شبكة قبل TV News وجالي